asalaamuullahi caleykum waraxmatuh wabarakaatu kulan wanaagsan daawadayaalla meel walbooaada wa joogtaan haaunia ee kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono dowlad degaanka tigrag barnaamijkan si gaar ah waxa aynu ugu eegi doonaa oo aan ku soo qaadan doono kooxda t bf muddo labo sano ayay dagaal ka waday waqooyiga wadanka ethoobia dagaalkaas gudaha wadanka ethoobia <muchadaliye> waxa uu so ka dhaliyey dhibaatooyin kala duwan haddii ay noqon lahayd dhimashada dhaawaca iyo barakaca soo gaaray shacabka deegaanada amxaarada iyo tigraga iyo xitaa qaar ka mid a deegaanka oromada ama ha noqoto dhinaca siyaasadda iyo jahawareerka kaleeto ee uu ithoobiyada weyn o geystay iyo ciidamadii milatariga ee waddanka ithoobiya oo awoodoodii ay noqotay iyaduna hal bacaad lagu lisay kadib dagaalkaas foolka foolka ahaa eay isaga horyimaaeen ooxda t kooxda t p lf sababaha ugu weynaa ee dagaalkaasi ugu guulaysteen waxa ay ahayd in ay dadkoodu isku aragti ka noqdeen intii deegaanada tigrayga kusugnay dhalinyaradii hub ka qaadatay saqiiriyo kabiira tosano wixay keydinayeen cid kastoay suurtagaltaay rag iyo dumar dhalinyaradii intay u dhiibeen inay dagaalka gala dheheen dhalinyaraduna ay go-aan ku gaartay in aysan noqonin horgalyo calooshoodu shaqaystayaal ee ay difaacaan madaxdoodii no ethoobiya ku matelaysay labaatan iyo toddobadii sano iyo xisbigii t p lf iyo talada maamulkii tigray arintaas waata keentay bay ahayd in dowladda federaalka iyo deegaanada qaarkood oo iskaashanaya ciidamadoodu ay waxba ka tari waayaan ciidamada kooxda t p lf sidoo kaleetana eitra ay dagaalugu timaado xilta ertra soo gelitaankeedii ilaa mar dambe ay noqoto la muquunin waayey kooxdan t b lf oo waxba isbedelah lagu samayn waayey amaba haba yaraatee uusan jirin wax isbedelah oo xilligaas isaga ah ay sameeyn iaidiinmuuqata marka intaaana gelin sawirkan meesha saaran iyo barnaamijka aanarintaanuga gol leeyahay ama gogoldhiga barnaamijka inta aanan si toos ugu gudagelin waxaa maalin dhaweyto barnaamijaan halkan ku tabinay aan idinku sheegnay weliba waraysi aan la yeelanay mid kamida falanqeeyaasha siyaasiyiinta deegaanka soomaalida ama wadanka ethoobia xeleel kala duwaa soo qabtay dr maxamed cabdi buubaal halkan aan ku baahinay in kooxdii t blf iyo dadkii la halgamay ay khaati kala taagan yihiin sababta ugu weyna ay tahay sidii ay ugu liseen inaynan ugu hambaynin ama garab istaagii ay u muujiyeen markii uu dagaalku socday in kooxda t b l f hadda aan laga helin daryeel caafimaad la'aan cuno la'aan iyo dhan kasto dhibaatooyin iyo caqabado in ay kooxihii dagaalka ku burburay ku jajabay ku dhaawacmay ay xilligan ku sugan yihiin sidaaso warka idinka muuqata marka maanta magaalada caasimada u ah dowladegeenka tigrayga ee makala waxaa oodda jabsaday dadkii ku xaraysnaa xero weyn oo loogu tala galay dhaawacyada waxaa xeradaas loogu tala galay in lagu dabiibo dhaawicii kooxda t p lf ee ku dhaawacmay dagaalkii waqooyiga wadanka etoobiya ka dhacay kooxdaas oo ahayd ti aan hore usheegnay inay daryeela'aan yihiin sababta ay uga baxsadeenxradan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay baahi cunno la'aan daryeel la'aan iyo inaysan cidina dan ka gelan nimankii ay difaacayeen ee ay u dagaalamayeenna in intay heshiis iska galeen ay danahooda qabsadeen wax dan ihina iyaga maanta ina ugu jirin sida ay wax yihiin sidaas darteed ayay intay oodda jabsadeen iyagoo qaarkood lugala yihiin lugaha qaarkood kuba oolin qaar gacmahaay ka jajaban yihiin qaar ay biro ku tukubayaan qaar luguhu u laaban yihiin intooda badanna dhammaan ay ka wada muuqato dhaawacaas iyo jajabkaas iyo burburkaas soo gaaray oo kuwaa idiin muuqde wada heetinaya ee lugaha ebiraha saddexaad ama lugta saddexaad ay u tahay ushu dhammaantood waxa ay diidan yihiin oo ay ka cabanayaan wixii shalayto ay u soo dagaalameen maanta in sidii uu ahaa aan loo samayn keligood ma ah marka dibadbaxa kolkii ay soo dareereen waxaa ku soo biiray qaar ka mida dadka shacabka ah ee deegaanka oo magaalada joogay oo kolkii ay arkeen iyaguna dhinacooda ka raacay oo dhaliilsanaa hanaanka dhallinyaradan loo maareeyey xaaladooda nololeed iyo weliba dhibaatada dhalinyaradan haysata intaba sidaasi darteed ayaa waxa ay dhalinyaradani doonayaan inay caalamka kooxdii t b l f dowladda federaalka iyo dhinacyada kala duwan iyo cid kasto ay suurtagal tahay inay waxu qabato ay tusiyaan dhibaatada haysata iyo sida looga aamusay kadib markii lagu danaystay waa mid ka, ka Wa mid asta a astaamaha muujinaya in dagaalka adiga uun aad ku dhimanayso ku nafwaayeyso ku jajabayso ku burburayso ehelkaa ku waayayaan waalidka ka aad kaga weysiinayso ama adigoo adooyd waalidkaa ku waayeyso laakiin aan cidi waxba kuu taraynin marka uusan ahayn dagaalku mid ku dhisan wax dan ah oo diimeed ama dhaqan oo bulshadaas dan ugu jirto dadka qaar ba waxay leeyihiin sax bay ahayd dagaalkan dada qaarna wa leeyhiin sax muusan ahayn si kastaba waa aragti kaleeto iyo dood kaleeto midaas iyada ah tan laakiin ku saabsan dhallinyaradan waxay ceeb ku tahay sida ay qabaan dad badanii kooxdii t b lf madaxdii raggii sa aad aragteen u difaacay ee u garab istaaga ee dagaalka la galay ee difaacay ee iyaga in la qaqabto u diiday ee dowladu loodin weyday ee xabadda inay ka fariistaan diiday sidaas darteedna dhaawacoodu uu kumanaanka kun u gaaray maanta dhbaaaybaa xaaladoodu alka ayay maraysaa dhib ayaana haysta xaalkuna waau u adag yaay cid u hadlaysa oo danka galaysana ma jirto aan lagugu danaysanin adigu dantaada raaco nimankan waa lagu danaystay oou gaaray markii arkeen xaaladu inay adagtaayna kolkii la baabae la jijabe laburbure la hooge la baay waa kuwii isdhiibay ee wadahadalka aqbalay sikastabau ymaawadaaalaas maantana dhalinyaradii difaacaysay wakuwaa banaanbaxaya eleh wayna khayaameen cadow weeye lafahanagiibay noo dileen baahibay meel noogu xareeyeen aanreeraha nagi un aadnamay naga iska fasaxaan hadii aysan wax kale noo qabanan waa hadallada ay ku oorinayeen dadka shacabka ayaa arintan ku tilmaamay mid sumcadil iyo bahdilaadku ah muwaafaqada midnimada deegaanada tigreyga iyo wadajirka dadka tigreyga sidaa aan ku helay xogo kala duwan oo warbaahinta deegaanadaasi iyo dad ay la hadashay ay tabiyeen iyagun iskusoo wada duuduube kooxdii t blf difaacayaasoodii maanta waa masaakiintaas saddexda lugood wata ee cabanaya ee xeradii baahi darteed uga soo baxay sida ka muuqata muuqaalladooda iyo dhafoorkana waa ay ka muuqataa dhibaatada iyo tacadigiii baahida ay la kulmeen dhalinyaradani xaaladuna maanta halkaas ayay maraysa waa arrin luu baahan yahay madaxda cusub ee la magacaabay iyo kuwii horeba iskaashi intay ka sameeyaan in dhallinyaradooda ay difaacaan haddii ay rabaan inay midnimada iyo muwaafaqada deegaanada tigreegu ay sii jirto dhallinyaradan qaarkood oo doonayay inay dhinaca waddanka ethoobiya ama meelo kaleetaba u doontaan fursado kaleeto oo caafimaad ama nololeed waa loo diiday waxaana loo arkay in ay taasi noqonayso inay deegaanka ka cararaan ayna dhib ku noqonayso dhowaan haddii uu dhib soo noqdo sababtuna ay tahay deegaankoodii weli xor ma wada ah oo iyagiiyo camxaarow mar kale inay fooda isdari doonaan ayaa loo badinaya taniyo kulanti dambe aabahda dunidoodin lawaad mahadsanti